qaar ka mid a garyaqaanada somalilan uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen xayiraada ay xukuumadda somalilan ku soo rogtay labada telefishan ee ariyal iyo sidoo kale horyaal t v waxayna xukuumadda somalilan ugu baaqeen inay sharciga dib ugu soo laabato isla markaasina ay go'aankaasi ka noqoto. Aanu maanta sida wadajirka halkani ugu qabannay xubnaha qareennada ah ee wuxuu daaran yahay inaanu ka hadallo ama aanu maaragtay aragtideeda sharciyeed ee ku aadan tallaabadii uu wasiirka warfaafintu uu ku xidhay telefishinada caalamiga ee horyaal 24 t v iyo t v-ga caalamiga ee ariyal, tallaabadaasi oo u muuqatay inay tahay tallaabo sharciga baalmarsan dastuurka somalilan qodobka 27aad faqradiisa saddexaad waxa uu ka hadlayaa xorriyadda hadalka iyo ma garanaysaa inuu qofku aragtidiisa xorta ah maaragtay u cabiri karo. Xeerka ka farcama isla qodobkaasi oo ah maaragtay xeerka saxaafadda xeer number 27/2004 ayaa maaragtay saxaafadda siinaya inay baahin karaan warar, inay gudbin karaan, inay noqon karaan maaragtay xaarumo warka bulshada u tabiya. Tallaabadaasi uu wasiirku ka qaaday amarka xayiraadda uu ku sheegay ee sharci darrada ay waa tallaabo aanu wasiirku awood u lahayn, isla markaana aanay xeerarka dalka kala duwanaa aanay siin. Wasiirku wuxuu sheegay inuu xayiraad ku sameeyey TV-yada. Xayiraad wasiir ma amro, wasiir waxba ma xayiri karo, wasaaradina maaragtay amar xayiraadeed ma leh, maxkamad baa leh. Haddii wax la xayirayo waxaa maaragtay soo saarta amarka xayiraadda maxkamadaha. Wuxuu maaragtay wasiirku awood u leeyahay inuu liisamada iyo arrimaha kale la halmaalo ama ruqsado ay TV-yadu ka howlgelayaan inay kala laabtaan. Kalaabashadooda waxay u marayaan maxkamadda awoodda ule iyagoo codsi u gudbinaya. Dhinaca ma garanaysaa iyo dacwadda loo sheeganayaana haddii Ilaahay ku runya istifaacayaan qaabkaasibaa maaragtay liisankana lagu laali karaa. Haddii wariye ama maaragtay qof muuqbaahiye laga cabanayo waxaa maaragtay anshax mariya dadkii liisanka siiyey oo ah maaragtay ururkii saxaafadda iyo shabakadii ka tirsanaa baa looga caban karaa. Laakiin wasiirku tallaabadaasi u qaaday waa tallaabo sharci darro ah. Haddii iminka bulshada ama dadweynaha ku xidhan TV-yada iyo mulkiilayaashoodu ay saacadda hadda la joogo la wareegaan xarunta maaragtay wasaaradda warfaafinta, waa tallaabo sharci darro ah. Ta wasiirkuna taasun bay la mid tahay. Waxaan ku soo jeedinaynaa inaad maaragtay qarankani Soomaaliland saxaafaddu tiirka afraad ee dowladnimada ku jirta. Saddex tiir bay dowladnimadu ka koobantay. Waa maaragtay sharci dejinta, waxa weeyaan waa garsoorka, iyo maaragtay fulinta. Laanta afraad ee dowladnimada soo raacda waxa weeyaan waa saxaafadda. Reen ahaannahayna annagu waxaanu iftiiminaynaa oo caddaynaynaa sharciga waddanka sida loogu dhaqmayo. Haddii sharciga waddanka lagu dhaqmo waxa weeye dee waan taageersanahay. Haddii dowladdu oo xukuumaddu sharci ku dhaqmi weydana dee waxaan leenahay sharcigii baad ka tallaabsatee sharciga ha lagu soo noqdo. Marka waxa weeye labada TV ee maxay ahayd ee la xayiray xidhid ma ahayna waa xayiraade. Xayiraadda waxa weeye waxaa samaysa maxay ahayd maxkamadda oo waaxda garsoorka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u qaabilsan oo kala xukunta sida dastuurku inoo sheegay qodobka 79aad maxay ahayd wuxuu kala xukumaa dowladda iyo dadka iyo dadka iyo dowladda iyo dadka dhexdooda. Marka haddii maxay ahayd dacwad dhowrkaa dhinaca ka imanayso waaxda lagu kala baxaya waa waaxda garsoorka. Runtii waxa weeye TV-gu haddii la leeyahay dembi baanu haysanaa oo dacwad baanu haysanaa waxay ahayd in loo maro dacwad madaniya oo maxkamadda laga soo ashkato iyaguna istifaacaan. Laakiin digreeto wasiir ama digreeto madaxweyne sharci maaha waxay qaban kartaana ma jirto. Waana ku tumasho sharci in digreeto wasiir maxay ahayd saxaafaddii xorta ahayd lagu mamnuuco oo waxa weeye lagu xayiraa. Runtii waxa weeye waa sharcigii oo maxay la baalmaray. Kan maanta waxaan ambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee lagu xidhay ee lagu xayiray telefishinada caalamiga ah Horyaal TV iyo Ariyal TV. Taas waxay ka soo horjeedaa xayiraadaas waxay ka soo horjeedaa xeerka saxaafadda qodobkiisa 10aad farqada 6aad oo sheegaya haddii saxaafadda laga tirsanayo kooxad gudub dhanka anshaxa waxaa loo marayaa dacwado madaniya iyo xeerka anshax marinta saxaafadda. Waxariir Koosaar Star TV Hargeysa.